هاي الشقارها هي الشقارها قرنكبه وبشارين يا وحن أبو بشارين يا بشارة في عن بشارة ده سوى حيتهاي نك اللي هذا خالد إمام تحيل كله وريج يا آد يا آد بان أقانا صاحب نوارنا وحن أبو بشارين يا وحوي إنه نور أكسن يا هاي نور أكسن الإلهي أوكياني مرخاتيكا أنا فري أنا قولك فري حتى يوحك صور نقضى أنا اللي قبصني soo dhawaan u leenahay runtii kalmadda ugu dambeysay aan ku soo xiray dardaaranka ay waxa weeye Khalid oo xil culus baa lagu dhiibay qaranka Soomaaliland mushkilad kale kama jirto nabad galiyo darra kama jirto gaajo kama jirto hoyla aan kama jirto waxa ugu badan ee ka jira waa shaqo la'aan halkii shaqada lagu dhiibay wax badan baa lagu la imanayaa wax badan baa lagaaga cabanayaa culayska inta leeg baa ku soo wajahaya kuwii shaqaalaha dawladda hore u ahaa oo dhowr iyo labaatan kunana cadaaladoodi adaa lagu dhiibay maanta ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ilaahay kuu fududeeyo soo dhawow baan ku leenahay waana kuu ducaynaynaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashayna waa idiin mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu